daawadayaal kusoo dhowaada barnaamijkeeni raadka wararka oo aad ka daawataan k f mudia t v waxaana hesmo garweyne qodobadaad ku moqli doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka sirdoonka dalka turkiga ayaa waxa uu tegey magaalada muqdisho dalalka qaaradda afrika ayaa waxay deen weydiisteen baanka adduunka weerar khasaaro badan ka dhashay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada london raiisul wasaarihii dalka iscotland ayaa xilkii iska casilay kuwaas waa qaar ka mid a qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena raadka wararka iyo sidoo kale xubinteeni falaqaynta ciyaaraha ee kusoo dhawaada kuwaa iyo qaar kaloo faah-faahsan taliyaha ciidanka surdoonka dalka turkiga ayaa waxa uu booqasho ku tegay magaalada muqdisho ee caasimada wadanka soomaaliya booqashadaasoo ah booqasho aan hore loo shaacin taliyaha ciidanka sirdoonka dalka turkiga ibraahim kaalin ayaa lagu soo warramaya inuu booqasho ku tegay magaalada muqdishu ee caasimadda soomaaliya taas oo ahayd booqasho aan hore loo shaacin ibraahim kaalin oo booskan qabsaday kadib markii haakaan fiidaan loo magacaabay isla markaasina loo dallaacsiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka turkiga ayaa lagu soo waramaya inuu muqdisho u yimiday sidii uu kulan ula qaadan lahaa madaxda soomaaliya ugu sareysa kuwaasoo uu kala hadli doono arimaha labada dhinac gaar ahaan amniga iyo iskaashiga difaacay ay labada dal dhowaan wada gaadheen mas-uulkan ayaa waxa uu si gaara ula kulmi doonaa dhigiisa soomaaliya cabdilaahi maxamed sanbalooshe kaas oo uu kala hadli doono dagaalka uu kula jiro argagixisada kaasoo ka socda ka bartamaha iyo koonfurta soomaaliya dowladda tukriga ee soomaaliya ka taageerta dhinaca ammaanka iyo xasiloonida iyadoo dhowaanna da labada dal ay wada gaadheen heshiis ku aadan ilaalinta xeebaha soomaaliya oo turkigu mas-uul ka ahaan doono islamarkaasina uu gacanta ku hayn doono muddo soddon sanno a isagoo sidoo kale kasoo saari doono shidaalka ku jira xeebaha soomaaliya turkigu waxa uu gacanta ku hayaa dekedda de muqdisho iyo sidoo kale garoonka caalamiga aadan cadde halkaasoo dhammaanba uu maamulo howlaha shaqe ee halkaasi ka dhex socda labadan goobood oo kamid a ilaha dhaqaalaha soomaaliya dowladan oo xubinka a gaashaan buurta naado ayaa sidoo kale tababarsiisay ciidamada sida gaarkaa u tababaraen ee soomaaliya kuwaasoo qeyb labaaxle ka qaata sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxaha halista ku ah soomaaliya haddaynu eegno xagga qaaradda afrika dalalka afrika oo shir ku galay dalka nairobi shirkaasoo ay la galeen baanka adduunka ayaa waxay kaga codsadeen amba ay ku weydiisteen lacago deyma madaxda dalalka africa oo ka qayb galay shirka afrika iyo baanka adduunka ee ka dhacay magaalada nairobi ee dalka kenya ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii qaaradan loo siin lahaa lacaga deymaha ay ku qabsadaan howlaha loo baahan yahay hogaamiyaasha afrika ee ka qayb galay shirkan ka dhacay magaalada nairobi ayaa tilmaamay in si weyn loogu baahan yahay habkii loo heli lahaa deymo dheeraada oo lagu qabto arrimaha horumarinta xilli dalalka qaar ay awoodu laayihiin inay iska soo celiyaan deymihii hore loogu lahaa haddaynu eegno dhanka iyo wadanka ingiriiska weerar khasaare badan geysta ayaa waxa uu kadhacay magaalada london weerarkan ayaa waxaa geystay nin midi ku hubaysnaa wararka naga soo gaadhay magaalada london ayaa waxay sheegayeen inuu halkaasi ka dhacay weeraruu geystay nin midi ku hubaysnaa kaasoo waxyeello gaadhsiiyey dad shacaboon waxba galabsan iyo sidoo kale la laba kamida saraakiisha ciidanka booliska weerarkan oo ka dhacay meelu dhow xarunta laga raaca tareenada oo ku taalla waqooyiga baree caasimada ingiriiska ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu sababay dhaawac shan qof a oo laba ka mida ay yihiin saraakiisha ciidanka maayirka magaalada london sadikh khan ayaa si kulul u cambaareeyey falkan uu geystay nin lixyo soddon jir a oo la sheegay inaanu xidhiir la lahayn kooxaha hargagixisada oo geysta weerarada noocan oo kale ah ra-iisul wasaaraha dalka scotland ayaa waxa uu gebiahaanbay iska casilay ra-iisul wasaarihii dalkaasi xamse yuusuf oo loo doortay horaantii sanadkii labadii kun iyo saddexiy labaatankii xilkaasi ayaa gebi ahaanba iska casilay xilkaasi ra-iisul wasaaraha dalka skotlan ayaa ku dhawaaqay inuu iska casidhay gebi ahaanba xilkii uu hayay sanadkii lasoo dhaafay xamse yuusuf oo xilkan loo cumaabaday horaantii sanadkii ayaa sheegay inuu jegadaasi baneeyey ka hore inta aan xukuumaddiisa loo qaadin codka kalsonida ee baarlamaanka ninkan oo ah mas-uulkii koowaad o muslanda islamarkaasina xilka ugu sareeya ka qabta wadanka skotlan waxauu asalahaan kasoo jeedaa dalka bakistan waxaana iska dhalay aaba bakistan iyo sidoo kale hooyo kenyaana kuwaasoo qarnigii hore u guuray boqortooyada ingiriiska waxa uu xilal kala duwan oo wasiirnimo kasoo qabtay qaar ka mid a xukuumadihii ugu dambeeyey ee skotland isagoo sidoo kale xubin firfircoon ka ahaa baarlamaanka dalkaasi waa hagaag daawadayaal kusoo dhowaada xubinteenii falanqeynta ee barnaamijka raadka wararka waxaa marto ku ah ee ciise tooni ciise soo dhowow waxaa jira kulamo weyn caawa

hadii yr kulamada ugu dambeya ciyaar xogaay waxay ciyaareen tir adgugaawaadg real madrd labadidga ye sadx kamiwaagaleen barbaro natij babadhacw abaa ysile rlmekooxda real madrid kooxda ugu badan ee ka gudubtay wareegaardhamaadka ee tartanka smifinal yadoosi lamid labadan kooxood ayyihiin laba kooxood oo intaay kulmeyna tahay kooxii ugu badnaaye kulma e tartamada qaarada yurub intaas u xogta guudan ka hayna kulanka bal ciise awoodaha lagu kala badin karo sidoo kale inagoo iman <muchan> doonaa maxaan <muchan> ku ahdaye waxa kale kulanka ku saabsan bal awoodaha maxaas leedahay awoodaha labada kooxood runtii kooxda bayer waa koox haysata lix champions league geesta kale kooxda real madrid afar iyo toban <muchan> champions leagu bay haysataa waa kala sareynta cambionada intaay haystaan labadan kooxood ee caawa ciyaaraya runtii koobka kooxaha qaaradda yurub oo loo yaqaano u efa champions league labadani kooxood saan kuusoo sheegay aa kooxaha ugu badan inta badan u ciyaaray qaac ciyaareedka haddaan eegno ama awoodahay ku kala badin karaan labadn kooxood adiga real madrr waxay kasoo gudubtay ma city

waxyaabaha ay soo bandhigi doonaan ay <muchyabha> kusoo bandhigi doonaan kulanka caawa ay la ciyaari doonaan bayer saalajligeed e kooxda naadiga bayer munukh ayaad mooddaa in kulanka caawa ay awood yeelanayaan maadaama ooay gurigoodi joogaan alis arena waa kaag daawadayaal intaa waxaan kusoo gabagabeynaa falanqeynteenii ku saabsaneyd ciyaaraha ee barnaamijka raadka wararka w hagaag daawadayaal intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa barmaamijkeeni raadka wararka oo aad kala socoteen k f media t v waa asma garhweynayo bahda barbaarta k f media tfond kaga tegeysa nabadgelyo